السلام عليكم صاحبيان مالي وناكسن واني غوشر ماكا جنال كان اغداوان السنة وحوكسدي مانتا يوم موقال عصب وغهران جنال كسبسكرايب سارو سوكو سوغار موقال والبا سوغل لنا مالي والبا موقال كان لاي قري داوة شوعان او اسكت تحدر بيلو وفلنك وحانا رقنا جزيرة قرصان وحانا كتار شركة اد وين تاسو سميسي تجاوي شرع دراء ملكي لي هيدن وحالو مغعبة جون وحاو نقو انسدي انو صابق ده شي باركيسة كدي مركي اوكو قول درستي انو صار حبكو او اوود بدن كاسو كامر قاتا ادنها سيدو كلان دولتي وحي اي بلو دي ان اي بارتان ku samaysan mashruuc aan sharci daraha ah taas oo milkiina joog ku qasbtay gabi ahaanba inuu ka taqluso tijaabadiisa sharci darada ah ugu dambeyna waxa uu horyimid tijaabadiisii ugu weynayd waxaan halkan la muujinay inuu yahay mas'aad u weyn maskaana waxa uu hamid aad u awood badan taas oo ku qasbtay joon inuu go'aansado inuu gabi ahaanba uu ka taqluso maskaana sinsiyanadina waxay bilaabeen isla markaaba in ay sameeyaan maskaana halka shaqaalihii kale ee dibadda ku sugnaanay ay bilaabeen masaska yara gabi ahaantood in ay gubaan barse alan talaayaab kale waxay ahayd cirbadiisunta ay lagu diro maskaana waxa uu kasi qaday awood aad u tiro badan isagoo bilaabay inuu aad u qeyliyo masaskii kalena waa uu soo kiciyay tanina shaqaalihii waxay ku qasabtay gabi ahaanba in ay gooyaan maskani weyn sidoo kale John iyo raggiisina waxay bilaabeen inay halkan isaga soo baxsadaan isla mar ahaantaana masaskii tirada badnaa ay ku jireen gudkii iyaguna waxay bilaabeen inay dib ula dagaalamaan kooxdani iyaga oo mid ugu yaacay John markii halkan uu ku sii baxay gabi ahaanba askartiisa waxa uu amray in ay ka taqluso dhammaan seenisyahanada halkan markay isoo galeen dhammaantoodii waa ay ka farxashteen balse waxay dareemeen inay wax ay qaldan yihiin waxaana halkan kasoo muuqda masaad weyn isagoo soo jibiyay dhaladaani dhammaantoodna waxa uu bilaabay inuu gidaarkani uu ku garaaco soo kale waxaa idin ogeysiinayaa filinkii ugu dambeeyey aan soo geliyay waxaa naga sugaysan qaybtiisii labaad shirkadda ayaana ku dhegtay waana awoodi weyn inaan soo gelino si walbo aan u dhiid garayna dhan kale John aakhirkiisii waxa uu soo gaaray helikopterka dhammaan shaqaalihiisina waxa uu amray inay ka takhalusaan masaskani iyaga oo bilaabay inay gudaha u soo galaan keenta masaskiina sidoo kale waxay ahaayeen kuwa aad u awood badan waxayna ka sii qaadeen inay sii xoogaystaan iyagoo gudaha keenta u soo galay waxayna bilaabeen qof walbaba inay weeraraan askartaanina mid ay ugu taqluuseen labadan habloodna waxay bilaabeen inay naftoodii ay la cararaan balse markii ay waydeen man ay ka baxaan waxay bilaabeen inay la dagaalamaan iyagoo bilaabay inay adeegsadaan mindiyo kadib markii ay ka dhamaatay rasaastii ugu dambeyna maskii weynaa ay halkan soo gaaray naagtan dhaawac halis ah ay u geystay isla markaana midii kale waxay aragtay saaxiibteedii in ay halis ay ku jirto waxayna bilaabday inay maska ay weerarto iyada oo gadaal ka toorinaysa balse maskani waxa waa mid aad u awood badan dhulkii ayuu ku garaacay markii ay soo kabatayna waxay aragtay saaxiibteedii inay mar hore ay dhimatay maskii kalena ay ku yaaceen maskii weynaa ayaan iyadii u imaaday isagoo isku duuduubay waxa uuna bilaabay hal mar inuu laqo askartaana sidoo kale waxay bilaabeen inay naftoodii ay la cararaan kadib markii ay ku guul dareysteen inay ka taqlusaan masaska waxayna bilaabeen inay jasiiradani ay ka baxsan iyagoo adeegsanaya doontaani balse nasiib daro maskani ku sugnaa badii ayaaba gabi ahaantoodii la qaybo hal sano ayaana ka soo wareegtay dhacdaani waxaana aragnaa markab dalxiiskaasoo oo ku sugan gudaha badda dhammaan rakaabkii ku sugnaa markabkiina waa kuwa dabaaldegay oo aadna u faraxsan mana ka warhayaan khatarta ku soo wajahan iyo waxa xiga ay dhici doono isla markaana waxaana loo muujinayaa qof inuu bilaabay inuu markabka uu wadada uu ka leexiyo waxa uuna dilay kabtankii qof walba ee ku sugan markabkani waxba kalama socda waxa soo socda ee dhici doona isla markaana har aad weyn ayaa kasoo muuqday badda hooseeday dadkii ku sugnaa markabkiina waxay ogaadeen masas aad u tiro badan inay gudaha usoo galeen markabka masaskaasoo ay dhibanayaal u noqdeen waxaana halkan loo muujinayaa markabkani gabi ahaanba inay ku hareeraysan yihiin kumanaan masas oo aad u tiro badan waxayna bilaabeen inay dadka ay soo weeraan mid midna ugu yaacaan tanina goobtii farxaddii iyo dabaaldegii waxa ay ka abuurtay qallaaso qof walbana waxa uu ku dadaalay sidii uu naftiisa ula baxsan lahaa isla markaana waxaa naloo muujinayay aktarka filanka laguna magacaabo Tay isagoo halkan iska damaashaadayo wuxuuna si lama filaan ula kulmay saaxiibadiisii Marley intii ay sheekaysanayeen waxa ay dareemeen inay wax ay qaldan yihiin waxayna maqleen qeylo aad u tiro badan iyo dad soo cararaya isla markiina waxa ay bilaabeen inay goobtaani ay ka cararaan ugu dambeyna waxa ay yimaadeen maqaahida Tayna wuxuu isku dayay qof walba oo ku sugan maqaahida inuu ugu digo khatarta halkan ka jirta balse dadaalkiisii waa uu ka daahay maxaa yeelay mas aad u tiro badan ayaa halkan ku sugan waxayna awoodeen inay gudaha ay u soo galaan iyaga oo bilaabay inay mid ee ugu yacaan isla markaana masween ayaa halkan ka soo muuqday isagoo bilaabay inuu ugaarsado dadka taa iyo dadkii kala badbaadeen waxay u soo dhahaa dhankii jaranjarada hoose iyaga oo raadinaya meel ay ka baxsadaan balse maskii weynaa ayaana ka dabay mid iyaga ka mid a ayuuna reebtay tanina waxa ay dhammaantoodii ay ku qasabtay inay naftoodii ay la cararaan ugu dambeyna waxa ay galeen qololka iyagoo si dhab yar ugu badbaaday masaska waxaana gudaha u soo galeen qolka matoorka aktarka filinkana waxa uu bilaabay inuu qorsheeyo qorshaha ay halkan kaga bixi lahaayeen wuxuuna halkan ku ogaaday maskani gabi ahaanba inuu indhaha uu laayahay uusanna awoodin inuu wax uu arko waxayna bilaabeen qof walba inuu meel isku qariyo isla markaana maskii weyn ay halkan soo gaaray isagoo bilaabay inuu urta uu dadku uu soo raaco balse qof walba ay halkan ku sugnaa waxa uu maareeyay inuu aamuso jabaqna uusan sameynin ugu dambeyna maskii halkan waxba uu ka waayay waxa uuna bilaabay inuu halkan isaga dhaqaaqo si kastaba ahaatee markabka gabi ahaanba waa uu istaagay sidoo kale habeenadeedana alaarmigeedii ayaa bilaabay inuu aad u dhawaaqo taasoo baraarujisay maskii waxa uuna soo dhaqay xaggii iyo kooxdii badbaaday taasoo kooxdii ay ku qasabtay inay naftoodii ay kala cararaan halka nasiibnaanta waxa uu awooday inuu
inuu la dagaalamo maska isagoo adeegsanaya faaskani sidoo kale saaxiibadiisa iyadana waxa ay bilaawday gaaska dabdamiska inay wajiga kaga buufiso maska taasoo keentay maskani inuu aad u xanuunso isla markaana kooxdi waxay bilaabeen in halkan isaga cararaan ugu dambeeyna waxay gudaha u soo galeen qolkii barafka iyagoo oro halkani in ay kaga badbaadaan maska in mudan markay gudaha ay ku jiraan waxa u soo baxday loomid in ay kala doortaan in ay barafka ay ku dhintaan ee naqdan kuwa barafowa ama in uu maska uu ku yaaco sidoo kale mid ka mid ah ragii badbaadsankiisa waxa uu bilaabay inuu dhig baxo marleena waxay bilaawday in ay gargaar u fidiso waxaan u sheegay saaxiibadii in uu dhiman doono hadii aanan loo fidinin gargaar lana siinin daabooyin taana waxa uu ku qasbay yahay inuu dejiyo qorshe waxa uu go'aansaday inuu furo albaabka una maska u dhinac kale u kaxeeyo balse saaxiibkiisii li ayaa gabi ahaanba ka diiday in uu isagu naftiisa uu halis u geliyo labadoodana waxay bilaabeen inay yara doodaan intii ay doodoodii socotay naxariifkani go'aan ayuu gaaray waxa uuna gabi ahaanba u furay albaabkii maskii ayaana gudaha u soo galay waxaana bilaabay maska inuu ka mashquuliyo saaxiibadii isla markaana dhammaantoodii waxa uu amray inay naftoodii ay la cararaan ugu dambeyna albaabkii ayuu soo xiray isaga oo naftiisii u horay saaxiibadii muuqaalka kan yara dhexgalo haddii aad ka mid ahayn saaxiibadan ugu xiran waxaan ka codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibadeena adigoo jannalka subscribe saaranayo gambalalkana fursad ku soo gaaro muuqaal walba aan soo gelino maalin walba maasanid isla markaana kooxdani waxa ay go'aansatay inay u baahan yihiin inay badda ay ka baxaan taasoo la macnaa markabkani in ay kaxeeyaan iyagoo u soo dhaqaaq gudaha markabka halka laga hago halkana markay ay soo gaareen waxay ogaadeen kabtanka gabi ahaantiisii in la dilay markabkani uu yahay kabtan la'aan dowladda naftoodii waxay bilaabeen markabkani inay ka naqdaan kabtan iyagoo oo daaraya taasoo ogolaatay kooxda inay halkani ay ka yara dhaqaaqaan dhinaca baar markii ay socdeen waxa u soo muuqatay jasiirad waxayna aamin jasiiradani inay tahay meel ay ku badbaadi karaan balse sidii ay moodayeen maysan naqan wax walba markabka gabi ahaanba waa la istaajiyey dhammaan daaqadiina waxaa daboolay shay aad u weyn taasoo kooxda ku kaliftay inay dibadda ay u soo baxaan si ay ogaadaan waxa xanibay markabkani isla markaana actor filmka waxa uu bilaabay qorigii dabka inuu hawada u tuuro si wax walba ay u arkaan balse si lama filaana bahal aad u weyn ayaa halkani ka soo muuqday dhammaantoodina waa ay argagixin makhluuqan ayaana bilaabay inuu si carale ugu qaliyay bini'aadanka taasoo kooxdani ku kaliftay inay halkani isaga cararaan si ay naftoodii u badbaadsadaan ugu dambeyna halkani ayay soo ganantaana kooxdiisu waxa uu sheegay inay ku baxsadaan doontaani yar isaguna uu ka mashquulin doono maskani weyn isla markaana waxa uu usoo dhaqaaqay dhanka iyo qolkii matoorada waxauna bilaabay dhammaan tubooyinka gaaska inuu burburiyo isagoo dhulkana shidaal ku shubaayo dhammaan saaxiibadiisana waxa ay ku guulaysteen inay fulaan doomooyin ayna ka fogaadaan halkan waxaana si rajo la'aana u eegayaan saaxiibkoodii kaasi oo keligiisa la dagaalamaya maskani weyn maskii weynana waxa uu bilaabay inuu isku duuduubo markabka si u burburiyo taana waxa uu ogaaday waqtiga inuu dhammaaday isla markiina waxa uu bilaabay markabka oo idil inuu dab uu qabadsiiyo goobta oo idilna dab ayaa ka kacay markabka oo idilna waa uu burburay kooxdani waxa ay moodayeen saaxiibkoodii inuu dhintay iyagoo aad u niyad jabsan si lama filaan tahay ee halkani ka soo muuqday dhammaantoodina aad ayay u farxeen si ammaan leh ayayna ugu badbaadeen markabka subaxda xigtana kooxdii waxa ay kasoo tooseen halkani waxa ayna garteen inay ku sugan yihiin jasiiradda iyagoo bilaabay inay gudaha ay u galaan jasiiradda waxayna u maleynayaan gabi ahaan masaska in ay ka badbaadeen khatartooda balse waxaysan ka warheynin khatar hor leh inay hadda ay dul yimaadeen isla markaanta waxa uu maqlay qeylo cajiiba waxa uuna dareemay inay wax ay qaldan yihiin wuxuuna qof walba u sheegay inay si degan ay halkani ay u socdaan si kastaba haatee kooxda intaysan halkani ka baxsan dhagaxanta halkani yaala waxa ay bilaabeen inay kasoo muuqdaan bahalo kuwaasoo bilaabay inay mid mid ay u dafaan kooxda gudaha inan la galaan isla markaana dhammaan kooxda waxa ay garwaaqsatay inay khatar ay ku sugan yihiin bahaladuna waxa ay sii wadeen marba mid in ay la boodaan balse gabi ahaan dhammaantoodii intaysan halkani ka baxsanin bahaladii waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan halkoodii isla markaana taa waxa uu ogaaday bahaladani in uu soo jiito dhiiga maadaama ay ku yaacan qof walba oo dhaabac ahaa dabadna kooxdii waxa ay bilaabeen inay gudaha u soo galaan keenta iyagoo oo raadinaya meel ay ku badbaadaan ugu dambeyna halkani ayay soo gaareen waxayna ku arkeen xiro taasoo u muuqata xero ciidan waxayna halkan ay ka heleen meeg iyo qoryo iyagoo oo bilaabay inay dib isu habeeyaan waxayna qorsheynayaan inay gudaha keenta ay u galaan si ay u helaan caawimaad ugu dambeyna gudaha ayay u soo galeen keenta taana waxa uu dareemay inay wax ay qaldan yihiin isla markaan mid ka mid a badbaadayaasha waxa uu dareemay muuqaal argagax leh dhammaantoodan markay xaggiisii ay jilaceen waxay arkeen wax cajiib ah waxaana soo baxday carcara aad weyn inay kor ay u qaadanayso ninkani dhammaan kooxdiina waxay bilaabeen inay halkan isaga cararaan iyago oo ku dhuumanaya gedaha gadaashood isla markaana odaygani itaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan carcaradani iyago oo roob ugu dhigayaan rasaas balse rasaasani saameyn kumaysan yeelanin carcaradani waxa uu sii waday mid mid inuu ugu yaaco dhammaantood maqluuqii ayaa naxariifkani soo weeraray balse odaygani ayaa isku dhigay isagoo oo bilaabay inuu kor u qaato odaygana waxa uu go'aansaday inuu naftiisa u horo isagoo isticmaalaya bamba gacmeed waxa uu isku qarxiyay carcaradii tanina kooxdii kale waxay u ogolaatay inay halkani isaga baxsadaan carcaradina sidoo kale waxa ay sii waday inay ceersato ugu dambeyna kooxdii badbaadiyaashii siday u soo carareen waxa ay dul yimaadeen xarun aad u weyn oo ahaan jirta sheebaar isla markaana waxay awoodeen inay helaan albaabka dhismaha gudihii ayayna u soo galeen iyaga oo taxadaraya waxaan halkan ka heleen dokumentiyo aad u tiro badan kuwaasi oo ku saabsan masaska waxayna bilaabeen inay gudaha u soo galaan sheebaarka iyagoo isticmaalaya tunnelka dhulka hoosiisa mara ayay intaa madaan la soo gartay weli muuqaalka like saareen waxaad ku haysataa waa gardareed muuqaalka iska like gareen balse arrinka la yaab kale waxa uu ahaa tunnelka nalalkiisa dhammaantoodii waa ay shaqaynayeen kooxdana tunnelkii ayay soo racday akhirkiina waxa ay soo gaareen qolkani nasiib wanaagna waxay ogaadeen inay halkan
كان إيه هاد كاد آد وين إني يلان عنتوين يا عبيتانو كوحدي أيانا بلابي إني عنتوين كا يا عبيتانو ذا أي عمان مدو آد وبدن إنا عنا أرك ده بدنا وعي سيحن إسلام ركان متكم ذا بتبداش وحه وبلابي إنه سقر سودي أو صوت نطه ثان آخر كي وحه وأودي إنه صوت وصوحه إنه صدق ده وأرك إنه مد وكما قي هاي كوحدة تعصوك لكتي إنه صوت ده بقى له سقو أورادين أيه وحن قدام بين أوي ما ثان الكهال كله وقبحه بس إنك أورادين وحه وكسوين ده بقى لوات وحه ون حدا يا المبارس الشباركة إسلام ركان ثان ليه يا صوت وصوحه إنه سحب كسي إنه هالكان وكما قي هاي وإنه سور هذه لأن كلا تعصيده وسعد وحه وسوق على ثان الكهال كله وقبحه بس وحه وأرك جبهان بهالكان إني قرص عريامه وحن سيس ده بجوا مغلي غير عجيبة وحن أسكدي إنه أرك وحه صوص هذا إسلام ركان وحه وأوجدي مسكي وينا إن أولي ونوري هاي مسك يعني حق يسي أسوس إسلام ركان تاع إنت على نوية عن سحب كسي لي أي بتبادية سوق بلا سعر لا إنه رصاص وفرة مسكنا وكحيد إنه عكلا سك السبعات مسكنا وحه وضمين تبغو صلابتي تاع سوق أسكدي إنه عنو بس سيبناك تاوحا وصورتك شي انو كبد بادو ويركاني قيبيها نوحا حانب ماتي هالكي اي كبيح لهايين سيدوك لتاوحا وكوغس بين ساحبكي سي انو كتاوا اخر كان وحا وصول ابتي كوحدي سي سلمان كان فوني وحا وبلاو انو سو يرو كوحدي نوحا يبلاو دي انو قرقار اي دلبطو برس وحا لو شايق قيبيها بي انو سنجرين هالكاني مال اي كاقبح سدان تاعيان او شايق مسكي وينا انو جو هالكي اي كبيح لهايين سلمان كان وحا يبلاوين انو ديغان قرشوين تاعيان او سو جيدو قرشيه اي كاقا تقلوس لهايين مسكاني وحنا بلاوين انو قرشاني اي سلقاتان اينا ديغان دبنوين ادو ترابدن سو حيتنا واقي markii uu bari waxa ay bilaabeen in ay u diyaar garoobaan qorshahoodii iyagoo si qorsoodi ah ugu dhumanaya geedaha gadaashooda halka taa uu bilaabay inuu saaxiibkiisa u dib u milicsado isagoo u duceynayaan siga sabateen kan in qarsoona waxa uu bilaabay inuu la soo baxo mindi isagoo isku dayay inuu dilataa balse taa waxa uu awooday inuu naftiisii u badbaadiyo isagoo bilaabay inuu la dagaalamo ninkaani beerka inuu laadka galiyo waxaanu ka dalbaday inuu soo sheego cid uu yahay shaqsiyadiisa dhabta isla markaana halkan waxaan loo muujiyay inuu ninkaani uu ka shaqeyn jiray halkani una mid ka mid ah seenasiyanadii waxaan u suurtagashay inuu ka baxsado xukunki dil aha ee lagu fulinay ugu dambeeyna waxa uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto halkan isagoo markabka kale xinaa jehdiisa maadaama uu qorsheynayo inuu si wada tijaabada noolaha wuxuu aaminsan yahay miskaani inay faa'iido u yeelan doonto bini'aadamka dhan kale kooxdi badbaadiyashii waxay aboodeen inay helaan maski weyna waxaana bilaabeen inay ku dhaqaaqaan qorshahooda iyagoo bilaabay inay dareenka maskaha ay soo jeediyaan maskiina waxa uu bilaabay inuu soo daba galo ugu dambeeyna waxa uu ka soo muuqday seenaysanka gadaashisi taana markuu arkay waxa uu bilaabay inuu naftiisi uu la cararo isla markaana maski weyna ayaa bilaabay inuu cirsado taa kaasoo gudaha u sii galay آخر كن تا وحه وسو جرى هل كان وحه نبلاه إنه كفى إذا استفر سديسة إسوع حبته ستوسا وطورة دلة إكب بحذري تاسو كده كده مخلوقية ذا إنه إيشات توسان إسلام كان تا وحه وبلاه إنه كعر مسكة مسكين وحه إسكودي إنه كويا عطاء ولا إسكوم غيّة تاني وحه وابودي إنه هل كان وكبود إسوع وكبح سد ورك مسكة وحنا سدوا كل مرة نفتي سي إسوع جيت كان قبسنا يا هل كان مسكي وينان وستوسا وصهد عي آجة بهالذا كواسو بلاه إنه ورر مسكة دا وعي عين وجيستين بالذي كلا يا بلاه إنه سوى دجرة إسوع ورر مسكة إني إيو أو كده جي مسكي isla markaana baaladana tirbadnidooda awgeed waxa u suurtagashay inay ku guuleystaan inay dhiiga ka dhuuqan maskani weyn taasoo keentay maskani inuu aad u qaliyo una rafaado oo dameen dhulkii ayuu ku dhacay dadna waxaan loo muujinayaa kooxda inay si nabad ah ugu sugan yihiin xeebta taa igacsiisina waxay awoodeen inay daawadaan qorax dhaca filmkan waxa uu ku dhamaanayaa halkan waxaan rajaynayaa daawada inaad ka heshay filmkan si aad u hesho filmo badan oo ku xisigeliya fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saaro.